ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddooyinkii u dambeeyay howlgalo lagu baacsanayay kooxda Al-shabaab ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay inay ku wajahan yihiin deegaanada Awdhiigle, Mubaarak iyo Jamaale. Taliyaha ciidanka gaarka ah ee danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed gaashaan la dhahay Cabdiraxmaan Sheekh Umar Jinagaari oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay sida ciidanka danab kooxda Al-shabaab ay ugu saareen Gabriide, sidoo kale ay wadaan qorshe lagu horeynayo kooxda Al-shabaab deegaanada ay ku hareeraysan yihiin. شبابكي إلا إيه مسافة لا تكيلو متصدق كيلو متكبرنا سيف لقدي وهذا سعر كذا كإيماني أنا نبتقليها مشاحي نعصامرني بارتانا كهو سمعني دول كان ودول استراتيجية ودول كم قدش الله سمرشيج القرح كموضوع سبيب وعملها إسكاك لجوش جرين حدا وحد كان عيد حدود الصوماليات قارهان قلت أكتوبر هي هل كان دجن howlgallo badan ka fulinaysa sida aragteena cadawga waa daciifayo jabkiisa saacad ka dambeeyada oo sii burburaya waxaan rabaa marka baaq inaan u diro dhalinyarta la marhaawiyay Soomaaliyeed ka tirsan ururka Al-shabaab baaqa madaxweynaha uu jeedo yiri qofkii soo dhiibay waa cafis waana arintiisan waxbaan ka qabanaynaa nolol fiicanna waa siinayna baaqaas mid la mid ah marka waxaan rabaa u dhow inaan ilaahdo baaqaas ka faa'iideysta madaxweynaha fursadaas waa inay banaanto waa inay furan tahay wiilasheenna tihiin soo dhawaada keenii noo yimaada waa soo dhawaysanayna laakiin ninkii baaqas ka faa'iideysan waay oo aan qabanna tilaabada ku haboon ka qaado doona hadii la yiraahdo haddana waxay soo dhiibaan aragteen Ibraahim aan la jooga oo dadka aaga ka howlgali jira ah nolol fiican oo ku nool yahay asaga iyo staafkiisa ka tirsan noloshaas si fiican aan geedo doona kii noo yimaada hadii la yiraahdo marka وأنا سود ويننا سوديبا إمادة دولتنا إني تمت وحن أقولنا كوا عبسنا يا رأينا نوي ماذا وضعنا نص مران لا أنا إني سود وأنا وأنا إيمانه نص سود وأنا نوي ماذا وأنا سود ويننا gaashaan la dhahay Cabdiraxmaan Sheekh Umar ayaa sheegay inay doonayaan shacabka ku nool Awdhiigle, Mubaarak iyo Jamaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ka dulqaadayaan dhibaatooyinka kooxda Al-shabaab isagoo xusay in cadawga hadda aysan lahayn awood ay soo difaacaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ibraahim Macalimo TV-ga caalamiga JTV magaalada Baydhabo.